Puntland aad loo siyaasadeey runtii aad iyo aad ayaan shakhsiyan aniga uga xumahay wasaaraduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha laakiin haddana mas'alada taalo hadii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo tafaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayaa ay dhaleysa sidaan anaga wasaarad ahaan aaminsanahay hadda waa shahaadada kaliya waxa muuqdo laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan waxa ka mid ah manhajka manhajka annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato maxay waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay qeybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda xindaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qeyb ay ka ahaayeen in maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yiraahdo Puntland wax gaar ah ayay yeelanaysaa waa wax laga fiican yahay runtii khaladaadka noocaas markay dhacaan saameyn aad u ballaaran yeeshaan marka waxaan jeclaan lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed wax garada arintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan ay ka mid noqdaan haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga iyagu gaar u leeyihiin ay jirto inay soo bandhigaan oo mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka inta la fariisto ay yiraahdaan war wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye ha la kordhiyo ha lagu wanaajiyo dialogaas inuu tago ma aha laakiin waxaan qaba anaa og anaana aqaano ilaa haddana waxa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo waa fikir laga fiican yahay marka waxaan jeclahay inaan u abiilgareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno oo ah inaan arday aanan imtixaanka qaadin shahaado iska siino taasina dhowr mar aan fasirnay aadaan u fasirnay inay xaq darro ku tahay intii imtixaanka gashay balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey ay uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisaysan aan fahamsanahay in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood runtii aadan u amaaneynaa ardadaasi waalidiinta go'aankaas gaaray muxuu ahaa walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go'aansaday inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan oo la badanna waa ka wadnaa inshaallah.